فقه بناء الدول فقه لسد دولة ذها ما حتوح اسكاله الله عالم كورن ربي وآه كاسو كتاب كيس كريم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان اسو كالمية سماح يو رو سيغا هنا اسو كالميننا دنبي يو علنمو وحن إن إله كالجرين اللي كليه سموية mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa sayidkeena iyo nebigeena inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahayou naxariis iyo nabadgeliyo nabigeena korkiisa yeel isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofkii wanaag ku raacay ilaa maalinta abalmarinta intaas kadib waxaan shaki ku jirin in dhammaan ummadaha iyo shucuubta ay u ordayaan inay dhistaan dowlad xoog leh oo sugan iyadoo haysata wax kaste oo awood iyo barwaaqo siday u xaqiijiyaan danahooda dhismaha dowladaha wuxuu u baahan yahay kibro iyo aqoon iyo in lala socdo xaaladda iyo waxyaalaha ka hor imaanaya farqi weyn ayaa u dhexeeya fiqiga dadka iyo kooxaha iyo fiqiga dhisida dowladaha iyo rabitaankooda ee caalamka si dhaqsi isku beddelaya oo aan garanaynin wax aan ahayn gaashaanbuur siyaasadeed iyo mid dhaqaaleed iyo mid dhaqameedba waxaa hagaya qawaaniin iyo heshiisyo caalami ah إسكبا دافا قف حتى دولة أين كلاحن كرين أما أيسن إسكا إن تري وحي واقع كينيا دولة دا وإلالو دولة وأمان دولة وكلسوني وكالسوني دولة دا ودجنان دولة ونظام دولة دا ومؤسسوين دولة دا ودسم فكري يو سياسات iyo dhaqaale iyo nidaam iyo sharci dowlad la-aan waa fawdo waxyaalaha ugu muhiimsan oo keenaya dhismaha dowladaha waa adkaynta mu asasooyinka dowladda wadaniga iyo in kor loo qaado dowladda sharciga ku dhisan dowladda dastuurka dowladda cadaaladda taas waxay keenaysaa dadka inay texgeliyaan qawaaniinta dowladda iyo nidaamkeeda inay raacaan qaaciidooyinka waddada inaysan qaab cagsi ah ugu soconin waddada ama si deg deg iyo wixii lamid ah oo lagu tiriyo xadgudubka lagu xadgudbayo waddada xaqeeda iyo xuquuqda dadka taasoo keeni karta inuu naftiisa gooyo ama uu nafaf kale gooyo ama uu dhaawac u geysto أما أو أرقى حيو هي ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين هنا كتورنا جعمهنا هلاك وناجنا فلا ألا وحوج علي هي كوا وناج فلا نبي جينا نحريس يو نبتجليو كركيسا ها laa darora walaa diroor dhib ma jiro isdhibna ma jiro ilaalinta nidaamka iyo tixgelintiisa waxay kaalin ka qaadanaysaa in la dhiso dowlad xoog badan oo sugan ilaan waxaa lagama maarmaan ah bulsho kaste inay lahaato qawaaniin u hagayso dhaqanka dadka aadanaha u ilaalinayso xuquuqdiisa korkiisana la saarayo wixii waajib ku ah waxay dowladaha ku xasilaan oona cadaalad lagu heli karo in la texgeliyo nidaamka iyo dowladda qaanuunka ku salaysan in la ilaaliyo qawaaniinta lana raaco waxaa lagu tiriyaa waxyaalaha ugu muhiimsan dhisidda dowladda qaanuunka wuxuu ilaalo u yahay dhammaan muwaadiniinta ma suurto gelayso bulshada inay xasillooni hesho haddaan la tixgelinin qawaaniinta waxaa laga ma maarmaan ah qof kaste inuu tunka saarto mas-uuliyaddiisa siday u suurtoodo maslaxadda guud oo miraheeda bulshada oo dhan ay guranayso وحولي هاي النبي جينا نحريس يو كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته إلى آخر الحديث لما انتينا إلى ليا متكستنا وحا إلى لديسا إمامك وإلى ليا وحا لويدينيا إلى لديسا ننكنا وإلى ليها إهل الكيسة وحانا لويدينيا إلى لديسا هوينا waa ilaalisada guriga ninkeeda waxaa la weydiinayaa ilaaladeeda adeegahana waa ilaaliyaha hantida sayidkiisa waxaana la weydiinayaa ilaaladiisa bulshada mas-uuliyadda leh waa bulsho is haysata mid kaste wuxuu garanayaa kaalintiisa wuxuuna tixgelinayaa qofka kale maxaa inooga baahi badan inaan ixtiraamno nidaamka oona aan qaadano qawaaniinta iyo dadka xuquuqdooda inaan ilaalino ilaa laga helo cadaalad bulshada oo dhanna ay hesho ammaan iyo nabadgelyo iyo xasilooni dalkeenana aan aragno asoo meel ku haboon ka jooga ummadaha dhexdooda waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu dhiso dowladaha isda dhaqaalaha wuxuu ka mid yahay dhaqaalaha tiirarka ugu muhiimsan dowladda oo daruuri ah dhaqaalaha xoogga leh wuxuu siiyaa dowladaha inay ka soo baxaan waajibaadkooda gudaha iyo dibaddaba inay dadkooda siiyaan nolol fiican marka uu dhaqaalaha daciifo waxaa faafaya faqri iyo cudur noloshana way qasmaysaa akhlaaqdana way fasahaadaysaa waxaana badanaya dembiyada cadowga dowladaha gaadayana fursad weyn ayuu u helayaa kuwaasoo ka shaqeynaya riditaanka dowladaha iyo inay geliyaan fawdo aan dhammaanaynin ummadda aan soo saaranin waxyaalaha muhiimka u ah oo noqonaya kuwo dul saaran ummadaha kale ma hanan karaan kelmadooda iyo xornimada go'aankooda dhaqaalaha xoogga leh ee dowladda wuxuu u suurtagelinayaa inay ugu dhex noolaato ummadaha kale sikaraamo iyo cizo leh sidaa awgeed islaamka xoogga ayuu saaray hantida maxaa yeelay waa lafdhabarta nolosha nolosha la'aanteeda ma socon karto in dowladaha dhaqaale ahaan loo dhiso waxay u baahan tahay sugidda shaqada iyo siyaadinta wax soo saarka ma hormari karto ummad ama mu'asaso ama qoys haddaysan jirin shaqo iyo sugitaan ma aha keliya shaqada in la badiyo ee waa in la sugaa iyadoo la kordhinayo siyaadinta wax soo saarka كاسو قال سو قلينية رمان دتك دولة دا وحو نجو سبحانه وتعالى شقذا يو إنان دلك كُيَّانُهُ وحو يري فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله إلى آخر الآية مركز صلاة لدى لدميو دولك دلبنا دون خير إلى إلهينا حسى إن بذن وحد ودو إنات إناد ليبانتان وحو هو الذي جعل لكم الأرض ظلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور ألا وكان رلك مت ليلا إيه والدوين كيسة كان عنا قوت كيسة كان حجي سا اهان وحو كتريي نبيغا اينو يهي او فضل بذن وادون كنو وحي شقديسه يو دالكيسه وكو هلي وحو ما اكل احد طعاما قط خيرا من ان ياكل من عمل يده الى اخر الحديث قف ولي معن unto كخير بذن وحي قانتيسه وكو شقيستي nebi daawuud nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ka cuni jiray wixii gacantiisa shaqayso wuxuu kaloo yidhi man amsaa kaallan min camal yadayhi amsaa makfuuran lah qofkii daalo shaqada gacantiisa awgeed waxaa loo dhaafayaa dembiga iyo in laysugu yeero wax soo saarka wuxuu leeyahay rasuulka إن قامت الساعة وَبِيَدِي أحدكم فسيلة فإن استطاع ألا يقوم حتى يغرسها فليغرسها حدي أي قيام لعيسو متكيننا جعنتيسا تلال وكجرو حدو أوذو إنيسا قيام دِعِنْ إلى أو كتلالو هتلالو هي رسولك مسلم مجره oo tallaalaya tallaal ama beeraya geed oo uu ka cunayo shimbir ama insaan ama xoolo hadday dhacdo sadaqo ayay unoqoneysaa dhulka wuxuu ku camirmaa shaqada iyo wax soo saarka dowladahana middaas ayaa lagu dhisaa qofkana wuxuu ku ilaalinayaa sharaftiisa iyo karaamadiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu dhiso dowladaha isida wacyiga xagga saqaafada iyo diinta iyo fikrka iyo aqoonta marka la waayo ama uu daciifo wacyiga dadka ma laga yaabo in la helo dowlad xoog leh waxaa lagama maarmaan ah inuu sarreeyo dadka wacyigooda qof kastana uu garto waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa taas waxay soo galaysaa in la dhiso wacyiga iyo dareenka iyo dhaqanka ummadda iyadoo la soo marayo tarbiyada akhlaaqda iyo saqaafada waxtarka leh iyo in laga hortago jahliga sidaa awgeed waxaa laga rabaa dhammaan mu asasooyinka dowladda inay isgarab qabsadaan sidii loo dhisi lahaa wacyiga saqaafiga iyo diiniga iyo fikriga iyo cilmiga kaasoo dadka u suurta gelinaya inay ogaadaan intuu la eg yahay waxa kusoo wajahan si ay uga hortagaan iyo inay ka hortagaan kutirikuteenka oyna baabi'iyaan gogoshiisana ku dilaan inaysan raacin beenta iyo kutirikuteanka danta kale laga leeyahay kuwaasoo isku dayaya inay dhib u geystaan dalkeena wuxuu leeyahay alleh yaa ayuha aladiina aamanuu in ja-akum faasiqun binabain fatabayanuu an tusiibuu qouma bijahaalati fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin kuwa xaqa rumeeyow hadduu idinla yimaado faasiq war hubsada si aydan dad u dhibin ogaansho la'aan markaasna aad ka shallaydaan waxaad fasheen sidoo kale waxaa laynaga rabaa inaan براروكسنانو او ان كعبرا قاذانو داتكا كل ان ان كفا ايدي سنو خبرضها وحوليها الله سبحانه يا ايها الذين امنوا خذوا حذركم كو حق قات قاتا دكتوني دينا وحوليها نبينا لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين مؤمن لجما قنينه هل waa inaan ogaanaa in ladiso, la dhiso dowlad oona la ilaaliyo waa amaano luqunta nagaga xiran qof kasta meeshiisa iyo goobtiisa annagoo adkaynayno dhismaha inuu suurta gelayo marka layska qabto kuwa wax dumiya wuxuu leeyahay gabyaaga mataa yablugu lbunyaanu yowman tamaamahu iidaa kunta tabniihi waghayruka yahdimu goor muu gaarayaa dhismaha dhamaystirkiisa maalin markaad dhisayso qofka kalena uu duminayo wuxuu leeyahay nabigeena unsur akhaaka daaliman oo madluuman ilaa aakhirial xadiis u gargaar walaalkaaga asoo gardaran iyo asoo laga gardaran yahayba nin ayaa yiri rasuulkii allow waan u gargaarayaa asoo laga gardaran yahay ka waran sideen ugu gargaaraa asoo gardaran wuxuu yidhi dulmiga ayaad ka reebaysaa taasna waa u gargaaridiisa qof kaste naga mid ah waxaa laga rabaa intuu awoodo inuu gacanta ka qabto qofka raba inuu dhib u geysto dalka aabbaha waa inuu ka qabtaa wiilkiisa gacanta walaalkana waa inuu ka qabtaa walaalkiisa gacanta saaxiibkana waa inuu ka qabtaa saaxiibkiisa gacanta وإن أنا دت عن فائد لهين أو عن لس عن وحجرة وحليه هي رسولك لا تكونوا إن معه تقولون إن أحسن الناس أحسننا وإن ظلموا ظلمنا إلى آخر الحديث حنا قننا قفا شخصية لهين وحد تهيسان حديدتك أي وناك سميان وناك أيان سمينينا هدي دولمي كوكعان دولمي أيان كوكعينا لكن عليا نفتينا هدي وناك سميان دتك إنات وناك سميسان هدي حمان سميان دولمي هسميننا وعليه هي رسولك مثل القائم على حدود الله والواقع فيها إلى آخر الحديث تصالح كان كتاغن حدود الله يوكان dhacya waa sida dad doon qori tuur u samaystay qaar korkeeda ayay heleen qaarna hoosteeda kuwa hoos markay biyo dhaansanayaan waxay marayaan kuwa ka korreeya waxay dhaheen haddaan duleelino qaybteena oo aanan dhibin dadka naga korreeya hadday u daayaan wixii ay rabaan way wada halaagsamayaan حتى يقع معه وي وذا بدباذيان يعني. كما فيلنا قفك إنو أهاضو مت نفتي سأهان وناكسن فقه مرحلة دا وحو كينيا إنو كقدبو وناك ونا قدبو هجاجنتا وحو هي ألا لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما خير مله وحبذا أو فقوذا أون أهين متفر صدقه أما وناك أما هجاجين دتك دحذوذا روحي فلا ساس أسودونيو رالي أهان شها ألا وحان أجر وين وحليه هي الله وما كان ربك ليهلك القرى بظلم واهلها مصلحون الا نم أمة هلاغو ما ظلمي اي ذو اهل كيدو وحوناجن هاجنت و ودذا يا مداس اي كسور تجليسا لسد دولتها يو ان لا الى ليو مدني مذوذا يو اودوذا يو اس iyo isku xirnaantooda siday dadka ugu noolaadaan nabadgelyo iyo saafinnimo dood iyo khilaaf la-aan iyo dhib iyo argagixis la-aan iyo dil iyo dumis iyo fasahaadin la-aan dhulka lagu samaynayo waxaan <muchan> oranayaa oraahdayda oo tan ah ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiinayaa nafteyda iyo idinka mahad waxaa iska leh allaha caalamka oo dhan rabbigu ah waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alla keligiisa mooyee mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa in sayidkeena iyo nabigeena uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahayow naxariis iyo nabadgelyo nabigeena korkiisa yeel isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofkii wanaag ku raacay ilaa maalinta abaalmarinta walaalaha islaamka ahow waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu dhiso dowladaha laguna ilaaliyo dhismaha bulshada إسلام كوحو كودة دالي حريرك كده حيا إنو أهادو متحوغ له إنو كده إسكاشي يو إسون نحريساشو دادك هل بلشو كده حيسو إن أن لب لو جيسانين دادك كالي يادو لغسو أمبا بحيو وراهدا رسولك لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه متكينا مرو مايو إلى أو ولا الكيسة ولا وحو نفتيسة لجعليها وحو هي رسولك والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن قيل ومن يا رسول الله قال الذي لا يأمن جاره بوائقة والله مرومينيو والله مرو والله مرو يو وحا لغو يري واكما رسولك ألو وحو يري كيسة أن أن nabadgelin shartiisa wuxuu yiri rasuulka maa aamana bii man baata shabcaan wa jaaruuhu jaaicun ilaa janbihi wahu yaclamu bih ima rumaynin qofkii baryo asoo diriskiisa dhinaciisa kugaajaysan yahay asoo og waxaa ka mid ah muuqaalada dhismaha bulshada in qoyska is haysto kaasoo qoyska u ilaalinaya jiritaankiisa qoyska waa dhagaxa ugu horeeya oo bulshada lagu dhiso qoyska waa mid mas-uul ka ah ubadka iyo barbaarinta caqligooda iyo jirkooda harka qoyska ayaa laga helayaa jacaylka iyo naxariista iyo isu kaalmaynta qoyska ishaysta ayay akhlaaqda fiican ku kortaa dabeecooyinka wanaagsanna ka dhashaan jacayl ayaa laga helayaa laakiin arinta intaas kuma eka qoyska waxaa laga rabaa inay mas-uul ka ahaadaan carruurtooda wuxuu leeyahay nebigeena kafaa bilmar-i ithman an yudayica man yacuul qofka waxaa ku filan inuu dayco cidda uu biilayo maxaa ka weyn dayacnimo inaad uga tagto carruurtaada inay baylah u noqdaan fikradaha lunsan ama kooxaha baadiyaysan adoon من واجبك كسارا انت كوعي خطرت نسوفوت سارا سيذوك له وحن حسوس مركزته واجبات كذا كسارا ودن كذا جعلك ودنك وعلى وعليه شوقي نقوم على الحماية ما حيينا ونعهد بالتمام الى بنينا وفيك نموت مصر كما حيينا ويبقى وجهك المفدى حيا waxaan <Sit> u taagannahay ilaalo intaan nool nahay, in nahay. waxaan kula ballamaynaa dhammaystir ilmaheena adaan kugu dhimanaynaa masarey saan u noolaanay wejigaaga la furtayna wuxuu ahaanayaa mid nool waxyaalaha dowladda lagu dhiso waxaa ka mid ah in kor loo qaado qiimaha akhlaaqda iyo dhaqanka -tah ummadaha iyo xadaarooyinka aan lagu dhisin qiime iyo akhlaaq waa ummado tabar yar iyo xadaarooyin aad u tabaryar bal waxay ku wataan aasaaskooda wixii ridi lahaa akhlaaqda ayuu ku gaaraa muslimka darajada iimaanka miisaankiisana uu ku cuslaanayo wuxuu leeyahay rasuulka wax ma jiro كعليس بذن ميزانك الدونك مؤمنك مالنت قيامة دبي عدة في عن إلهي وحو نعبي هاي أو ماذا بذن مرك لو رسولكا رسولك وحا أقو بذن أو دتك جنة قليا وحو يري ألا يو دبي في عن وحو كتريي رسولك أخلاق ذا ميزانك سيادة إيمانك أما نسقان كيسا وحو يري رسولك مؤمنين تا وحا أغو إيمان لما يستيران كوا أغو دباي أخلاق ذا قفك وحي كإلا كا لسا حمان تا إيو كالمد حن الله وح سبحانه ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار كالمدة ereyga xunna waxay la mid tahay geed xun lagana rujiyay dhulka korkiisa oon sugnaan lahayn ilaahi casa wajalla ayaan weydiisanaynaa inuu nagu hanuuniyo akhlaaqda tan ugu fiican iyo hadalka wanaagsan iyo inuu joogto nooga dhigo nimcada ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo inuu ka ilaaliyo masar iyo dadkeeda iyo dhamaan caalamka wax kastoo xun